washanta bisha saddexaad ee March sanadka 2024 madaxweynaha Kenya William Ruto oo todobaadka dalkiisoo marti geliyay shirki golaha deegaanka ee qaramada midoobay ayaa wada dadaalo wada hadal isugu soo dhaweynaya Soomaaliya iyo Ethiopia madaxdi ka qayb gashay shirka ka dhacay Nairobi waxa qayb ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo xisad colaadeed ay ka dhaxayso taas oo ka dhalatay heshiis beenaadkii Soomaaliland uu la saxiixday ra'iisul wasaaraha Ethiopia qoraal laga soo saaray madaxtooyada Kenya kadib kulan dhaxmaray William Ruto iyo Abiy Ahmed ayaa lagu sheegay in madaxda Kenya iyo Ethiopia ay cadeeyeen sida ay uga go'an tahay aqoonsiga ixtiraamka iyo ilaalinta madaxbanaanida dalalka Afrika sidoo kale waxa ay diideen isbeddelada aan dastuuriga ahayn ee dowladaha iyo sidoo kale faragelinta hab siyaasadeedka ee gudaha dalalka Afrika William Ruto waa adeegsanaya siyaasad u muuqata dhexdhexaadnimo si uu u qaboojiyo xisadda Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu xilsaaray sidii loo qaboojin lahaa khilaafka gaamuray ee u dhexeeya Abiy Ahmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud taas oo lala xiriirinaya ama ka dhalatay heshiiskii Soomaaliland ee la gashay Ethiopia ila diblomaasiyada ayaa u sheegay wargeyska East Africa in qorshahan uu yahay inay si taxaddar leh u hubiso xaqiiqda muranka u dhexeeya labada dowladood waa Soomaaliya iyo Ethiopia ila diblomaasiyada ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto ka diiday la kulanka Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia isagoo codsaday in marka hore Abiy uu ka laabto damciisa dhulboobka Soomaaliya shuruudda Xasan Sheekh ee ku aadan arrinta wadahadalka Abiy kadib madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu xadido hadallada kala fogey kara labada dhinac ee warbaahinta uu marinayo inta xal laga gaarayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla markii uu dhamaaday shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Nairobi waxa uu duulay dalka Turkiga oo magaalada Antalya uu kaga qayb galay shirka diblomaasiyadda aan halkaas uu ka sheegay in Ethiopia aysan ka ogolaan doonin damaceeda ay ku boobayso biyaha Soomaaliya macluumaadyada la helayo waxa ay sheegayaan in Kenya dadaal dheeraad ay ku bixinayso dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Ethiopia iyadoo marka hore hubinaysa halka khilaafku uu ka dhashay iyo aragtida labada dowladood dhanka kalena halis amni ayaa la sheegayaa in soo wajahday madaxweynaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo halis loo arko taas oo ammaanka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka halis geli karta wasaaradda oo muuqata mid aan ku baraarugsanayn halista tallaabadan ka dhala karta ayaa 22kii February ee sanadkan waxa ay soo saartay warqad amar ah oo ku socota shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya amarkaasi oo si toos ah ugu socday diyaaradaha gudaha dalka ka shaqeeya iyo kuwa dibadda u baxa ayaa lagu faray inay soo gudbiyaan xogta dadka ay qaadayaan xogtaasi ayaa waxaa lagu shubayaa system gaar loo leeyahay oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Honlik shirkadaas oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed balse aan loogeyn sida amnigoodu hubay yahay dadka xogtooda la gudbinayo markay dalka ka baxayaan lala sheegayo magaalada ay ku wajahan yihiin tirada dadka la socda iyo waxa ay yihiin waxaa ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre xubnaha golaha wasiirada iyo gudoonka baarlamaanka amarka ka soo baxay wasaaradda ayaa quseeya dhammaan shirkadaha duulimaadka waxaana ay ku qasbi yihiin inay gudbiyaan xogta qof walba oo ka duulaya garoonka diyaaradaha dancadda oo ay ku jiraan madaxda Soomaalida waxayna ku soo aadaysaa iyadoo xurguf siyaasadeed oo culus ay u dhexayso Soomaaliya iyo Ethiopia waxaana shaki laga qabaa in arrintani ku lug leedahay xukuumadda Addis Ababa islamarkaana halis ammaan lagu geli karo madaxda ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda filla Soomaaliya iyo hay'adaha kale ammaanka dalka ayaan loogeyn tallaabada arrintan ka qaadi doonaan maadaama si dhaqsaa loo helayo xogta safarada madaxweynaha iyo tirada dadka la socda waa hagaag warqad aad nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliya waa daawanaysaan markana Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hogaamiyaha Puntland ee dib loo doortay ayaa ka fikiraya ku biirista urur siyaasadeedka ay wadaan Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararka laga helay Puntland waxay tilmaamayaan in si weyn madaxweynaha Puntland uga fiirsanayo ku biirista dhinacyada siyaasadeed oo dalka hore u soo hogaamiyay maadaama Saciid Cabdullaahi Dani uu damac uga jiro inuu mar ku fariisto kursiga filla Soomaaliya
هادو رينا عيدان كبيرانا اي لوميسو ميسان كيسا سياسدات معارض كحاس الشيغو يهرم بوديان شريف شيغ احمد ايو محمد عبدالله فرماج وحيوار كان كبيرستا سعيداني تير سياسدات او يوغو هرتيق كران قرشا حاس الشيغي وحكا بدل كتستوركا سعيداني وهادا بمعارض كافلة سوماليا ايا كفير سانيا انو صفلة قلو لابا مدحوينو دالك سوهو قامسي وحانا وراركو شيغيان إن داني لغولة تليي إنو سان كوبيرين إن عيدان إسلامار كانو النغضو معارض سيقارة أويل طولانيا مددو وحيلك جوغي مدحوين حاسا أي بربريسي أو أي قبتي أفر تانجي أو عيدك إسرائيل أي ليهين أو أهنوع مركافة يوليبا لبا عقف عقف يوغو أدكسان يا قريها الياسين بقول ياشان هاول قل كان عاي حافظ الأمل كتال مريكا قزة سيدو أكالي قوتونيك واحد شاقين إن عيدمادة إسرائيل أو كسوغنا قولي كويا لحافظ داسي أي كوحيران وحيابها قرحة هل كاسنا وحا أي شاقين إن دمشيق داو عكسو قاري عيدك إسرائيل بعدك وحي شاقين مسافة آد ودو وها مسافة إبر إن أي كتوكتين لبا أسكريو كتسان عيدك إسرائيل سيداسي أكري قوتوني كسرائي القدس قربك هو بيساني أورك جهاد الإسلامي أي ورأي صوصارين وحي كوشيقين إن أي كوباك سدين هو بيال عينك إسرائيل أو كسونا حافظ الليار هادو الزناء أو كتال بريغا خان يونس هل كاسي أو دقال لبا أن أي كسوعدين ساعده الله صور لها فيه وعي قده إسرائيل مركين أعيقنو حالات أدك أي واحد لغو سوورين إياه إن أي هايستو داد أدو فربادنو إسرائيليين كواسي أو كعبان إياه ودون هذا حق وطنها إسرائيل مركز أن أكسو بوذي وطنة قبض هذا معلومات كان وحا فافسي قار كمده ورباهنت ودك إسرائيل وحنا اللي هي دراسة أي سمسي حرونت الدريال كدق دقه قابل سنة عدرها وضنها مقالة قدس الله هايستو أي وحي موجين إسا كرر بقول كيو صدن يشن إن أي كرر تيبع ليري إن أي كردين حاردها دق دقه عدرها وضنها يدو اللي قد داوي داد أدو فربادن سدح دي بلود وغهرية دقال كاسو على مريكا قزة دراسة دن او وركي قدن بيهي او كتبيهي تلفيشن كالير ده كانال تدوبة إسرائيل اللي قليه هاي ايا واحي موجينيسا ان اي سراء او كعين حالدها دادكو اي كعبانيان ودنا قبض يقوليبا عدرده ودناها اللي حريرة تاسي او واحي ليه هاي نقطي هير آد وصرعية كدواد بقول حالدود او ودنا قبض او ديك ديكه ايا لغو داويهي عسو تالادا صدح دي بلود او غريي دقالك مركلا ببر لغا ليهري ان سند كي هوري لحدن يصدح كليا للداوي وحنا لشيء إن أرتاسي أي كررتي بقول كيبا شنيه صدم متشر ور رسمية ودراسة أي كشرتي وح أقوى عن لكن وبرد أنا ما عفمات كي وح ليهن أنا ما أنا وح أقوى عن ولول كم يحارض هو بنتلا أنت أي كسر بنتهاي إسرائيل جارهان دجال ككسر على أمريكا قزة دقيمها إيجي سنيا حقوق إسكابيتها فلسطينية أو دقيني مجانين كل الدول دجال كول لا عبس قبه إنه فافه يو وربا askarta ku dhimanaysa dagaalka ka socda Mareyka Qasa oo taabtay baa leeyahay qoys kasta oo Israa'iiliya waqti baarubad kan wixii ku soo kordhinaa barnaamijyadeena soo socda ayaa dib ugu soo gudbin doona waayay ogaga xootiyinta ayaa goor dhawayto waxa shaaca ka qaadeen in ay duqeyaan oo ay bartilmaameysteen markab Israa'iiliga leeyahay markabkan oo lagu magacaabo MSC ayaa xootiyadu waxay sheegeen in ay ku beegsadeen xabaha badda cas markabkan Israa'iil baa laga leeyahay laakiin wuxuu ku gooshayay calanka Liberia waxana la sheegay in magaalada Sanaa uu jiray 88 nautical mile waxana warkan intaas uu ku daraya in ugu yaraan laba qarax markabka ay qabsadeen ama laba gantaal hadaba arintan waxa goor dhawayto shir jiraad oo qabtay kaga hadlay afayeenka xuutiyinta Yahya Siraa kaasi oo sheegaya in ay si toos ah u baxsadeen markabka Israa'iil laga leeyahay iyaga ku garaacay gantaalada cruise missile-ka mucura ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka ciidamada Mareykanka ee gaaf wareegay xeebaha badda cas oo ku aadan weerarkan xuutiyintu ay sheegteen waaye dabcan warar faahfaahsan oo ku saabsan markabkan iyo xaaladda iyo macluumaadka ugu dambeeyayna barnaamijkeena caawa ayaan idin kugu soo gudbinaynaa waa barnaamijka wararka caawa waa time imika waxaynu eegaynaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxa saacadii ugu dambeeyay ruushka sheeganayaan in ay laayeen boqolaal ka tirsan ciidanka Ukraine dagaal ba'an oo ka dhacay bariga waddankaasi
هذا ورك صوب هاي وزارة الجاشان دقة دلك روشكا يا واحد لوشة إن أفر بقولي سجاشن عسكري وكت السنة عيد مدى روشكا وعيد مدى يوكرين هالكاس أنصحه إن للدلي يدو صدو كلامه لبت تانجيه أو أي كتران كوا مريكان كوا وفرسمعيو أو أهنو علي رادو أبرامز لغو بربريه هاو القلقاسي أو كدعي ديغان كدو مغانا دلي رادو أف ديكا صدو كلا روش كوحي ليه بولي لحنان أسكري أو كرأيان كدو ديغان كلي رادو كوبينسكي صدو كلا معلومات كان واحا كميدا إن روشكا إشيغيان إن أي كبيين دفاعي دي عيدك روشكا iyadoo warkuna taasi ku darayaan in sidoo kale dagaal baan ay ka socdaan gobolka Donetsk gaar ahaan dhanka koonfurta 24 saac ee soo dhaafay ciidamada Ruushka waxay sheeganayaan qasaare ballaaran inay u geysteen ciidamada Ukraine waaye Mitchell wax wara oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo ku aadan sheegashadan dhowrka 100 ee askari ee laga dilay ciidankooda oo Ruushka u sheeganayo waa haga shalay gaar ahaan xalay barnaamijyada aan idin soo gudbinay waxa ku jiray war sheegaya in Iran ay weydiisatay dawladda Suudaan ee hoggaamiyo General Abdulfatah al-Burhan in saldhig military laga siiyo nabaha badda cas arintaas oo la sheegay laga soo xigtay masuul ka tirsan in sirdoonka wadanka Suudaan haddaba dawladda Suudaan ay arintaas ka jawaabaysa dawladda Suudaan war ay soo saartay waxay ku sheegtay in aysan waxba ka jirin warkaasi in Iran ay weydiisatay taliska military ee imika aan maamula wadanka Suudaan in saliid military laga siiyo xeebaha badda cas General Nabil Abdullahi oo u hadlay militaryga Suudaan ayaa waxa uu beeniyay warkaasi oo qoray wargeyska Wall Street Journal waxaana uu sheegay inaysan waxba ka jirin arintaasi isagoo la hadlay shabakada leeyahaydo Arab World News ayaa waxa uu sheegay in warka uu sheegay wargeyska Wall Street Journal gabi ahaanba uu yahay mid aan run ahayn isla markaasna aan sal iyo baar lahayn Wall Street Journal ayaa ka soo xigtay shalay sidaan idin soo gudbinay masuul sare oo ka tirsan sirdoonka wadanka Suudaan oo sheegaya in Iran ay u soo jeedisay taliska militaryga ee Al-Burhan in ay siiyaan saliid military isla markaasna Iran ay bixin doonto markab dagaal oo ah nooca xambaara diyaaradaha qumaatiga oo ka cayay helicopterada iyo waliba diyaaradaha droneska arintaas waxa la leeyahay Iran waxay ku bedelaneysaa saldhigaas militaryga laakiin warka hadda ka soo baxaya Suudaan ayaa arintaasi meesha ka saaraya way muddooyinkii ugu dambeeyay taliska militaryga ee General Burhan uu hoggaamiyo waxay dagaal kula jireen ciidamada RSF ee General Hamdan uu hoggaamiyo iyadoo saacadihii la soo dhaafana wararka soo baxay ay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay horumar ka sameeyaan dagaalada ba'an ee ka soconaya magaalada Khartoum ee caasimadda ah macluumaadka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dagaal ba'an oo dhacay saacadihii la soo dhaafay ciidamada dawladdu ay horumar weyn ka sameeyeen